waxaa maanta magaalada muqdisho laga daahfuray mashruuca bile oo lagu diyaarinayo xidiga tiknoolajiyadda mustaqbalka soomaaliya barnaamijkan oo iska kaashanayaan shirkadda tabarak ict solutions iyo shabakadda waxbarashada iyo cilmi baarista soomaaliyeed ee somali rain waxaana taabagelinaysa hay-adda hormuslan foundation tababarkan waxaa loo qabtay 150 arday oo jaamacadaha dalka ka dhigta cilmiga kombyuutarka iyo tiknoolajiyadda waxaana la siin doonaa fursado shaqo markay dhammaystaan tababarkooda munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka baaxadda jaamacadaha madaxda shirkadaha dalka iyo 150 arday oo sanadkan ka faa'iideysanaya mashruuca bile oo loogu talagalay in lagu kobciyo aqoonta iyo xirfadda ardayda dhigata cilmiga kombyuutarka waxaa kaloo ogtihiin barblemiska dalkeena ka jira waxaa ka mid a in inta badan waxa ardayda ay jaamacadaha ku bartaan iyo suuqa realityga waxa looga baahan yahay sometimes inuu jiro gaab so gaabkaas marka qof kasta oo soomaaliyeed haddii uu yahay mas-uul haddii uu yahay qof shirkad yacni siyaasi oo dalkan hogaaminaya haddii uu yahay qof shirkad ka mas-uul ka ah cid kastaba waxaa ka saaran waajib in ay gaabkaas sida lagu buuxin lahaa ka shaqayso runtii waxaan aad u bogaadinaynaa tababarkaani maanta la daafurayo oo ah mataqaanaa barnaamij aad u qiimo badan oo aada looga shaqaynayo in kor loo qaado aqoonta tiknoolojiyadda tiknoolojiyadda maanta waxay tahay waa wax loo guurahayo weeye oo la rabo mataqaanaa in dhalinteenu aada u bartaan la rabo inay kor u qaadaan ka shaqeeyaan inay soo develop gareeyaan platformyo la mida midda facebook-ga iyo twitter-ka oo kaleeto aan ka rajeynaya inay soo develop gareeyaan mubaadaraad ama initiatives loo mataqaanaa dhallinyaradeena mataqaanaa lagu barayo xirfadahan ama digitaalka ama guud ahaan ict-da isla markaasna ay ka maarmaan inay shaqo raadiyaan oo meelo laga yaaba fursadaheedao mataqaanaa 4 qof ama 5 qof inaysan ka badnayn in boqolaal ama kumanaan ay mataqaanaa fayl u galaan ama rajo galaan taa beddelkeedana ay ayagu shaqo abuurkii ay bartaan oo ay la yimaadaan aragtidooda waxaan rabaa ugu horeyn inaan halkan ugu hambalyeeyo ardayda 150-ka ah ee maxaa la yidhahdaa fursadan dahabiga ah runtii heshay annaga xilligii maxaa la yidhahdaa iduufii aan wax ku soo barannay fursadahan iyo maaragtay iyo wax u dhow runtii lama heli karin kombyuutarkii aada wax ku samayn lahaydna haysataa internetna haysataa waxa aad jaamacadda ka baranaysa ka badanaad baran kartaa waxaad u shaqayn kartaa soomaaliya ka baxsan aad u shaqayn kartaa waana jiraan maxaan ku rahdaa dhallinyaro soomaaliyeed oo jaamacadaha ka baxay oo maanta ka shaqeeya shirkado si freelanceya u shaqaysta si remuuda u shaqaysta noloshooda dabarta waxaad u marka fursad gooniyaho takhasuskiinu leeyahay waa oo ay tahay inaad ku baraarugsanaataan waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin ardada guul daahfurka xafladan waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka xildhibaan yuusuf maxamed aadan haddii aysan isqaadanayn aynan iska warhaynin wallaahi wax soconay malaan believe me wax soconay malaan dhibka nahaysta anaga mala waxaa laga yaabaa sanadkii waxaa jaamacadan ay soo saaran above 400,000 dhalinyar aa la soo saaraa afartii boqol oo la soo saaran may suuqa ma qaataan taasa su-aale haddii aysan suuqa qaadan weysa waxaa la rabaa marka meeshaan waa aragnay jaamacadaha kaalinta waa aragnay waxaa la rabaa in la assess garee la ogaada suuqa shaqada muxuu u baahan yahay ka wasaarad shaqad ahaana maxaa la mar dhow waxaan daahfuri doonaa assessment wasaarad ay samaysay oo labor market assessment marka jaamacadan waxaa rabaa insha allah waana kasoo qaybgeli doontiin agaasimaha guud ee shirkadda tabarak injineer guuri cabdi canshuur ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan mashruucan sanadkii hore ayaan bilownay waa sanadkii labaad sanadkii hore waxaa ka qayb galay 150 arday 150-kaas arday waxaa laga soo kala xulay jaamacadaha si oo jaamacaduhu saameyn ay ku yeesheen sidoo kale markii aan aragnay ardayda iyo fahamkooda iyo siday u dadaalayaan shirkadda tabarak waxay siisay 20 ka mid a full time shaqaalanimo ah ayagoo weliba ardaynimadooda wata guddoomiyaha hay-adda hormuslan foundation cabdulaahi nuur cismaan ayaa munaasabadan ka sheegay in barnaamijkan uu hoos u dhigayo shaqo la-aanta dhallinyarada barnaamijkan maanta halkan laga daahfurayo oo loo bixiyey bile ee ujeedadiisu tahay sida la sheegay in
أرديدا سند كودن بيا جامعة ذها برنايا كمبيوتر ساينس إن لازم يحرف تبر أقول تودا إن الشقة هلام كرو غاديسا وهنتي فرص أديات مهمة وجدين أي تهاي إن متغانا الله يريو إن شغل أنت dalka ee Soomaaliya culaysku badan waxa aan oo jira waxa kamid ah shaqalaan jaamacada Soomaaliya ardayda ka soo baxda maadooyinka ay bartaan oo businesska iyo waxa la xiriir u badan waxa la sheegaa inay sanadkii ay yihiin aan boqolkiiba konton iyo afar ku dhawaad taasoo macnaheedu macnaha aan maadooyinkaas la bartaa takhasuskaasna وتخصصاتك أنت بدن سوق فدية أو شغل أنت. وسير الدولة وسارد الزجارسين تي التكنولوجيا ده حكومة دفتر الكا لأنك سوق وسودوي برنامج كان بلاء. فرحت بيجي تهاينا كسوق غيب قالوا كلن كان لجودة فريو برنامج كان مهم كا كتشوابية بهوين أدل كنا كتشرته وهبهذا شغل أنت. أدبا لغة الله إن دلك إن شغلان تواي بحسن تهي لأن يراد بدن كيد لأن يراد وبلشد وجو بدن أنا شقة هاي شقة دينا حلقان أي نقص وين هاي سوق الشقة وح النقضي سوق حرفة كسلايسن وقدم بين وح مناسبة كهالي وسيرك وسيرد حبرشد حكومة الفدرالكا فارح شيخ عبد القادر او مناسبه ده سوخري اسقو بوغادي برنامج كان ايه هذا قلب استاغي ارديدا وا وحرنتي بوغادين اي فرحد ادي اد وين امودن ان اين سو غارنا ميشان اي مقام كان في عام او دالنيردان يرير ان نصيبك او هلي ان ايغو وخبرشدي كو جيره اي حرفدوده كرديان si mustaqbalkooda ay u bedelaan ama mustaqbalkooda si dhowba ay u bedelaan aad ayaan u bogaadinayaa hay'adaha iska xil saaray waxaan aad u sii bogaadinayaa iskaashiga dadka dhaxmara bulshadeenu marxalad adag ayay soo martay salaan raagi Soomaal Cable Muqdisho dal iyo dibadba kaga adeego Fiisa kaarka Salaam Somali Bank. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.